KNN. Xubin ka tirsan xildhibaanada Slovenia ayaa xilka ka digay kadib markii uu dukaan ka xaday rooti la jeexay oo la dhex geliyay wixii lagu cuni lahaa. Xildhibaanka ayaa sheegay in shaqaalaha dukaanka ku yaala Libjonia ay isku mashquuliyeen oo uusan wax la hadla waayay. Jirjin ayaa warbaahinta gudaha u sheegay inuu ka xanaaqay sida loola dhaqmay, waxauna go'aansaday inuu tijaabiyo ilaalada dukaanka isagoona rootigii iskala baxay. Xatooyadan ayaa la ogeyn, balse xildhibaanka ka tirsan xisbiga talada dalkaasi haya ayaa markii dambe ku adkaystay inuu dukaanka ku laabto si uu lacagtii isaga bixiyo. Xildhibaankan ayaa raaligelin ka bixiyay, waxauna sheegay inuu ka xun yahay tijaabada uu sameeyey.